إيفيري ساعدة ساحب وحلي ورك مستقبل أنهيلي جرني kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee mustaqbal qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo abdi hoggaaminaya oo gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ciidamo taabacsan ah la sunna kala wareegay degmada matabaan ee gobolka hiiraan kadib iskoorimaad halkaas ka dhacay xogga siyaasadeed ee deegaanka soo jeeda ama dadka Soomaaliyeed lagala ma tashanin dawladda ayaa qabsaro heshiis kula gashay ahlu sunno hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo sharci darro ku tilmaamay in 35 xildhibaan ahlu sunno laga siiyo baarlamaanka soo socda ee galmudug dawladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda saxafiga iyo saxaafadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka maamulka Puntland oo laalay codsigii xilka qaadista ee xildhibaandaad daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena kooban markana ku soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan wafdiga hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka degteen garoonka diyaaradaha ee Beledweyne waxaana halkaas ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed mas'uuliyiintii halkaas ku soo dhaweeyay waxaa ka mid ah xubno ka tirsan gudiga gurmadka fatahaada wabiga Shabeelle ee u dhawaan magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ujeedka madaxweynaha Soomaaliya uu u gaaray halkaas ayaa waxaa lagu sheegay u kuurgalida dadka tabaaleysan ee ku nool gobolka Hiiraan gaar ahaan Beledweyne isla markaana uu saameeyay wabiga Shabeelle oo ku fatahay qaybo badan oo ka mid ah Beledweyne ciidamada dawladda Soomaaliyana waxa ay maanta ahlu sunna ciidamo taabacsan kala wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib iskoorimaad ka dhacay halkaasi wararka qaar ayaa sheegaya in iskoorimaadkaasi uu ku geeriyooday taliyihii ciidamada ahlu sunna ee degmada Matabaan Mawliid Macal Aadan ayaa faahfaahinaya wararka naga soo gaaraya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka dawladda Soomaaliya ay maanta kala wareegeen ciidamo ka tirsan ahlu sunna oo ay kula dagaalameen gudaha magaaladaasi gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale ayaa u sheegay idaacadda Mustaqbal in ciidamo ka tirsan ahlu sunna ay weerareen kulanyo uu la socday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu Ducaale sheegay inuu sa jirin qasaare nafeed oo ka dhashay dagaalka haya sheegidanka ahlu sunna ee weeraray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya laga saaray Matabaan sidaasna ay ciidamada dawladdu kula wareegeen gudoomiye Ducaale ayaa waraysi u siiyay idaacadda Mustaqbal ku sheegay in ururka ahlu sunna wal jamaaca ay weerareen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ciidamadii la socdana ay difaaceen wasiirka ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo horey ay u maamulayeen maamulka ahlu sunna wal jamaaca labada dhinac ayaa khilaaf siyaasadeed oo u dhaxeeya waxa uu ka taagan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug waxaana magaalada ku wada sugan laba gudi doorasho oo ay kala sameeyeen iyada oo ismaandhaaf xoog leh ka dhashay dib u dhiska dawlad goboleedka galmudug dhinaca ahlu sunna wal jamaaca wali kama hadlin dagaalka maanta ka dhacay Matabaan ee ciidanka dawladdu kula wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa sharci darro ku tilmaamay in ahlu sunna 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka soo socda ee galmudug waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday iskoorimaadka maanta ka dhacay Matabaan ee u dhexeeya ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo kuwa ahlu sunna Yaxye Maxmuud Maxamed ayaa faahfaahinaya hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee galmudug iyo israsaaseen maanta ka dhacday degmada Matabaan
waxa uu heshiis khaldan ku tilmaamay heshiiska loosunay dawladda kaasoo dhigaya in culimada diinka la siiyo 35 mudan oo kamid ah baarlamaanka cusub ee galmudug loo soo dhisayo. Abdirahmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in qalad ay tahay in heshiiskaas laga dhigo mid qarsoon iyadoo odayaashii galmudugna awooddooda la wiiqayo. Loosuna waxa ugu baaqay in siyaasad degan ay muujiyaan, isagoo sidoo kale talasiyada ciidanka 21 ee galmudug ugu baaqay in dagaalada ka dhacaya gobolkaas ay banaanka ka istaagaan. Waxaan ognahay dawladda iyo ahlu sunna inay heshiis galeen. Waxaad ogtihiin in dawladdu ay qiratay in ayada ahlu sunna gacanteeda ugu sayixday inay siiso xil dhibaano. Haddana ay tiri waa ku soo xeregelinaynay oo waa sirayna ahlu sunna oo ballantii inay ay ka baxayso. Waxaan ii sheegayaa arrintaasu inay tahay arrin aada iyo aada runtii looga naxo oona aada iyo aada u foolxun. Siyaasaddu waa xalraadin, siyaasaddu khiyaano maaha, siyaasaddu been maaha, siyaasaddu ballanka bax maaha. Waa hadalkii ku khudbeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah maalintii doorashada u tartamayay. Hadday tahay siyaasaddu khiyaano iyo ballanka baxna, waxaan rabnaa inuu maanta dadka inta soo hortaago u sheego inay siyaasaddu tahay in la isisiro, ballantana laga baxo, ayna khiyaano tahay. In ahlu sunna la siiyo annaga kuma aanan talinin 35 xildhibaan markii hore. Xoogaga siyaasadeed ee deegaanka soo jeeda ama dadka Soomaaliyeed lagalama tashanin. Dowladda ayaa qodba siro heshiis kula gashay ahlu sunna ayadaa ballan qaaday inay siiso. Geesta kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka dhacay galmudug iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee geynaysa deegaanada maamulkaas. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in shacabkii ciidamada loogu baahan yahay nabadda galmudug ay ilaaliyaan, ahlu sunnana ay ka dhowrsato in dagaal ay ka dhacaan deegaanadaas. Marka qaybta 20-aad iyo guutooyinkeedii ciidankii Danab, ciidankii Haramcad, ciidankii Gorgor, waxa meeshaas loogu aruuriyay waa in colaad iyo dagaal iyo muqoonin lagu sameeyo. Waxaan uga digaynaa saraakiisha inta ciidan aan sheegay madaxda ka ah in berri cidda lala xisaabtamaayo colaadii meeshaas ka dhacda iyo dambeydii dagaalka inay ayaga yihiin. Laga yeeli maayo haddaan aragnay kuwa leh, annaga waa nala soo amray, yeyna ku tashanin sharciga. Haddii cadaaladda gudaha dowladda ay gacanta ugu haysa amraysa, waxaa jirta cadaalad adduun aysan ka baxsan karin, waa inay xisaabta ku darsadaan. Waxaan ka rabnaa taliyaashaas inay amar qoraal ah iyo go'aan maxkamadeed keliya ay ku fuliyaan dagaalka ay gelayaan ama wax alaali wixii mas-uuliyadda oo loo diro waa inay iyadoo qoraal haystaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda saxafiga iyo saxaafadda Soomaaliyeed. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa la diyaar faahfaahinta warkan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa maanta xafiiskiisa ku qabtay shir jiraayid oo uu kaga hadlay qiimaha ay leedahay maalinta 2 November oo caalamku u asteeyey maalinta caalamiga ah ee joojinta xukunku qaadisla'aanta dembiyada laga gala suxufiyiinta oo sanad waliba 2 November laga xuso adduunka oo dhan. Ayaa sheegay in siyaasadda dowladda Soomaaliya ay tahay in la cirib tiro ku xadgudubka wariyaha iyo dhammaan dembiyada kale ee ka dhanka ah warbaahinta xorta ah. Inkastoo Soomaaliya weli tahay waddan dib ka soo gaaro wariyaha ama ka soo gaari karo maadaama ay ka howlgasho argagixisada caalamiga, dhinaca kalena aanay weli adkayn hirgelinta amarka iyo kala dambeynta, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan ka soo kabanaya burbur dowladnimo, xukunkuna aanu weli si baahsan oo siman aanu dalka oo dhan isugu xidhnay maadaama ay jiraan maamul goboleedyo. Haddana siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in la cirib tiro impunity-ga ama ku xadgudubka wariyaha iyo dhammaan dembiyada kale ee ka dhanka wariyaha iyo warbaahinta xorta ah. Waxaanu samaynay dhammaan shuruucdii, hay'adihii iyo xeerarkii xaqiijin lahaa hadafkaas iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ciribtirka ku xadgudubka xisaabtan la'aanta ah ee wariyaha iyo warbaahinta. Annagoo kaashanayna ururada ay ku midaysan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta xorta ah, ururada bulshada rayidka ah ee dalka, waxaanu dhisnay guddi qaran ee badqabka wariyaha National Coordination Committee for Safety of Journalists, Somali Journalists,
iyadoo Soomaaliya noqotay waddankii ugu horeeyay ee East Africa ee gudiga dhisa. Wasaaradda warfaafintu waxay xidhiidh dhow oo wada shaqeynayn la leedahay wariyeyaasha Soomaaliyeed iyo ururadooda. Waxay xoojisaa oo horumarisaa xidhiidhka wada shaqeynayn ee ka dhexeeya iyo iska warqab ee ka dhexeeya hay'adaha dawladda sida booliska iyo garsoorka iyo ururada iyo wariyeyaasha. Waxayna diyaar u tahay inay hoggaamiso dadaalkaas Soomaaliya looga cidhibtirayo ku xadgudubka wariyaha xisaabtan la'aanta. ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa uga hambalyeeyay wasaaradda iyo howlwadeenadeeda hawsha ay qabteen iyo ururada suxufiyiinta ee ku guuleystay inay siyaasad ahaan ay hormuud u noqdaan geeska Afrika, isla markaana ay sameeyaan hab lagu ciribtirayo xadgudubyada saxafiga iyo saxaafadda. Dhanka kale, wasiirka ayaa tacsi u diray eheladii iyo caruurtii ay ka tageen wariyaashii ku geeriyooday dalka iyagoo shaqadooda ku guda jira. Ugu dambeyntii, waxaan jecelahay inaan halkan marka ugu horeysa uga hambalyeeyo wasaaradda hawsha ay qabatay iyo wariyaasha ururadooda oo sida aan sheegay ku guuleystay inay siyaasad ahaan hormuud u noqdaan geeska Afrika, inay sameeyaan system ciribtira immunity-ga. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan wariyaashii ku geeriyooday iyaga oo shaqo dalkan wuxuu ah oo aan iyaduna sharciga ku xadgudbayn ku dhintay, iyo eheladoodii caruurtoodii. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto qoysaskii caruurtii qiimaha badnaa iyo ehelkii ka tageenna Ilaahay samiriyiman ha ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo oo Ismaaciil Sheekh Khaliifa ku jiro. Waxaanuna ballan qaadaynaa dowlad ahaan, sida aan sheegay, inaanu ciribtirno xadgudubka xaqdarrada ah loo geysan karo wariye shaqadiisa haysta. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa uu laalay codsigii xasaanadka qaadista ee xildhibaan daad, xildhibaankaas oo dhowaan su'aalo adag ku dhex weydiiyey fadhiga baarlamaanka madaxweynaha maamulka Puntland. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya qodobkan. Mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ayaa maanta oo Sabti ah waxay ka hor yimaadeen codsigii xasaanadka xayuubinta ee xildhibaan Cawil Xasan Daad. Dalabkan waxaa toddobaadkii hore gudbisay xeer ilaalinta Puntland oo codsaday in xasaanada laga qaado xildhibaanka oo ay ku eedeeyeen in uu hadallo qadaf ah ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 49aad. Sida uu guddoonku ku dhawaaqay 39 mudane oo ka mid a 14 xildhibaan oo fadhiyey kulanka 5aad ee kalfadhiga 54aad ayaa u codeeyey in xildhibaanka uusan wax dembiya gelin. Xildhibaan Daad ayaa dhankiisa waxa uu beeniyey inuu raaligelin siiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani, iyadoo wararkan saacadihii u dambeeyey ay soo shaacbaxayeen. Waxaana uu ku eedeeyey xafiiska warfaafinta madaxtooyada Puntland inuu ka muuqdo qaangaarnimo la'aan dhinaca saxaafadda ah oo ay ka been sheegeen. Waxaynu nahay gole golahaana kitaabu halkaa ku maray danta dalka iyo dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu yidhi awfuu bilaxdi ina laxda kaana mas-uula. Waxaad dareensantihiin mas-uuliyaddayna saaran inay tahay mid aynaan cidna uga gabanaynin. Walaalkay madaxweynaha, anu wax khalada ma weydiin. Su'aal saxan weydiiyey madaxweyne u cid xaq baan ugu lahaa inuu iga jawaabayna ahayd. Waxaan rajaynayaa wax hadda aanu qabo anu shaqsi ahaan runtii mana jirto. Si kastaba, xildhibaan Daad ayaa maamulkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka ahaa agaasimi ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, wuxuuna ku guuldareystay bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada Puntland. Sidaas waxaa toddobaadkii hore yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani. Tallaabada baarlamaankan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli warar soo baxay ay sheegayeen in xeer ilaalintu ayana ka noqotay dalabkii xasaanadka qaadista iyo dacwad ku soo oogida xildhibaan Cabdiweli Daad. Guud ahaan, daawadayaal, waa nagayntaas warka kooban ee mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeenna. Anigoo Samsan Maxamed ayaan idiin warramayay. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.